Quý khổ văn ấy có đó này à hoàn hồn mà lên này thì tất cả sự ra tất cả có anh ấy lên áo hầm tổng thần và hầu đi em anh ấy là Ahmed Lahan Mujahid ka Mujahid Muhammad Hashi Diriye và anh ấy sẽ bảo này Kuriya Sagam Bogol ayaan isbaranay meelo badanna wasoo wada marnay waxaan aan ogahay oo aan qirayaa inuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan markaan wadankala joogay dadku isurursanayay ee la doonayay astaan kelmadda halkaa ku qoranay astaan waxoogaadisa markii la doonayay rag badani markay dhabarka gaabiyee ninkii u badheeday buu waxaan markaa ku jirnay African Village wuxuu degeenaa B ana waxaan degeenaa C waxa halkanku markii hore himiladiisu ahayd deegaan haystaba dalka gudihiisu ka qabsaday in dalka gudihiisa wax laga qabto markay suurtagali weyday waxay noqotay intii dabadii awoodda la saaro oo dabadii loo baxo isagu wuxuu ahaa xubnihii koobnaa ee ku adkaystay dalka gudihiisa inay sii joogaan iyadoo sida tukaha baalka cad loo raadinayo meel walba laga raadinayo waxaan tegay markii dambe iyadoo aan gudaha aan joogno oo dibaddaaan dibadda wada joogno ayaa dowladii Itoobiya si yaroo yas ah oo Ingiriisiisa loo eegtay waayo anagu waxaan mar walba ku tiirsanayn quwadda shacbiga iyaga cabdullaahi yuusuf una berber taagnaana hanti dabadeed ku fadhiya iyadoo il yarnamka hoosena lagu eegayo ayaa operationkii ugu horreeyey ee guda laga fuliyo ciidankiina laga soo abaabulay saldhiga kaashaamo oo maxamedka ay taliye ka ahaa calhayaanaha masuulo ka ahaa anugu markaa jigjigaan joogo xafiiska jigjigaan joogo Itoobiya sidii noo eegaysay iyo sidaan u fiilgelinaynay baan garanaya ayaa operationkii Mandheere la fuliyay waxaa la tusay shacbiga iyagu inuu noogol yahay oo meel walba isku xidhan yahay oo annagoo halkaa fadhinaa gudaha aan wax ka fulin karno dowladda lala joogna way toostay way baraarugtay anugu berina wey waxaan soo booqday mudulladii kii uu seexan jiray maxamed haashi allaahi arxamu iyo halkii communicationku u yaalleen ee gacan libaax waxaan maray wadadii uu ka dhaadhici jiray markuu sahanka u socday ee uu Mandheere soo sahminayay waxaan la kulmay raggii deegaanka ee la adeegayay oo dee maanta yara taraxdigaga odayaala operationkaasi wuxuu ahaa kii cagaha aan isku taagno
waxaa kadib markii dambe ee laisku yimi ee laisugu wada yimi haddana ee uu soo galay haddana karaamadiisa siduu baan u haynay oo kor baan u qaadnay oo wuxuu noqday taniihii ciidankaba ayuu noqday. waxa weeye maalintii u geeriyooday ilaahay naxariis jannaa siiyey. waxaan joogay daalacan joogay waxaa astaan noo ahaa oo dhallinyaradu haddii jiray ku farxi jireen marka uu gureysha la qaadayo baaska ayaa soo duuli jiro ciidanka hor geli jiray. markaasaa nin xabad riday baaskii taagnaa geedka ku taagnaa ayaa xabadka ku dhacay. markaasaa la wada naxay naxdintii waxaa noogu xigay warkii iyo dagaalkii dhacay baa noogu xigay. halkii baa gurmad ka soo galay halkii baa gurmad ka soo galay annagoon hakan baanu eeriyay. waan xasuustaa habeenkii oo dhan waxaanu aasaynay meydkii arrintaa laguma niyad jabin. waxay noqotay dardar gelin bay waxaasaana wacad ku qaaday inay muujiso inay wada nixlo tahay. waxay kaloo ay ballan ku qaaday inay mujaahidka iyo mujaahidiintii la geeriyooday ay u aargudaan. maalinta ayuu bilaabay gudagalka galbeedki waxaa galay ciidankii cabdullaahi askar hogaaminayay. bartamihii waxaa galay ciidankii ibraahim xuseen hogaaminayay. barigiina waxaa galay ciidankii maxamed kaahib hogaaminayay. anigu markaa waxaan joogay saldhigga bariga waxaan sii tabataabiyey ciidankii uu ibraahim hogaaminayay. waxaan kaga soo noqday boodhley baan kaga soo noqday. markay buurta hoosteeda marayeena gelayeen baan anigu kaga soo noqday. soo noqodkii anigu waxyaaba badan baa nagu dhacdhacay laakiin waa iska fudud tahay. markaa ciidankii labaad ee maxamed kaahib hogaaminayay kaasaa labada noo fududaayo ciidan keliya unbaanu ka ilaalinayna meesha waa ciidankii beledii inaanu ku soo bixin tiina ilaahay baa noo fududay. labadaba guul baa ilaahay nagu siiyey. labadiibana waxay soo fuliyeen waajibaadkoodii iyagoo intii geeriyootay muyiintii kale caafimaad qabtana way nagu soo noqdeen. laakiin baytalqasiidku wuxuu ahaa waxaynu muujinay galbeed ilaa bari dalka inaanu leenahay baa muujinay. nin kastoo qoryo badan haysta iyo nin kastoo askar badan haystana inaan looga hadhayn baa la muujiyay. halkaa kadib waxaanu bilownay gudagalkii yaraayo mar walba dad dalka soo geliyay iyo ogorashanadii istabajooga xeryahoodiba ku dhasa kari waayeen waddooyinkii dhexdooday mari kari waayeen. markaa geeridii allah yarxamu maxamed xaashim waxay noqotay horseed guusha snmb. waxay mujaahid kasta waxay u noqotay dhiirigelin bay u noqotay jaahil walba dhiirigelin bay u noqotay. sidaasaa astaantii lagu siiyey maalinta mujaahidka. waxa weeye
taariikhdu way dheertahay. Anna waxaa laga yaabaa inaan sii dararo marka uma soo gaabinaya, waana soo ururinaya. Marka hore waxaan u ducaynayaa mujaahidiintii halkankaa ku geeriyooday, ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Mar labaad kana waxaan iyagana aan u mahadcelinayaa kuwii ku dhaawacmay ee maanta horteena soconaya ee sidaa uga dhitinaya. Anigu imika markaan suuqa maro, laba ruux unbaan eegaa, qofka dhitiniga waan eegaa. Waxay labarkaa maadaa dhegaadka soo geliyay, waxaan eegaa qofka cirada lena waan eegaa. Waxaa laba kaasi mana waa aynigaagi. Marka aynigaygi iyo kuwii soo dhibaatoobi labadaasaan aad iyo aad isu. Waxaan ku soo gabagabaynayaa taariikhuhu waa badan yihiin. Taariikheena mar walba inaynu xusno raggii geesiyaashii naga geeriyooday inaynu mar walba xusno oo xasuusanno kuwa nool iyo kuwa geeriyoodayba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya shacbi weynihii meel walba biyaha loola taaga, ee meel walba gurmadka loola taaga, ee meel walba salaanta loola taagnaa, oo aanu ilaa maanta waxaanu magaaladaa ku dhex mara, waa sharaftii halkanka. Laba tallaabo ma socdo suuqa, amba qof baa iqabsadooda islakay sawir, ama qof baa igu dhiga oo igu ooya. Marka wax loo dhigaa ma jiro, mansab lagu bedelan karaa ma jiro. Waa taariikh shacbi, taariikhdaana shacbigaagu hadday ku qiraan waa qiimaha ugu weyna ummad laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.